الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. waxaa garanaysaan baan isku dayayaa inaan idin xasuusiyo al-uswa al-xasana, ku dayashada fiican. uswadu fi lluga waa alqudwa, al-ittisaa, al-iqtidaa. xasano iyo sayaabo waa noqotaa, laakiin bini aadamku bay yidhaahdaan noloshiisa kama maarmo cidu ku daydo. bini aadamku noloshiisa cidu ku daydo oo hormood u noqoto kama maarmo. waxaanay reer galbeedku yidhaahdaan role model. soomaaliduna waxay tidhaahdaa bini aadamku waa indha ku garaadle. yacni garaadku, garashadu indhahay kaga jirtaa bay yidhahdaan bini aadamka. wuxuu arko ayuu inta badan u ku daydaa. maadaama bini aadamku aanu ka maarmin ku dayashada, aadam iyo xaawo markii la abuuray bini aadam ka horeeyey oo ay ku daydaan ma jiro. bashar iyaga ka horeeyey oo ay ku daydaan iyaga ma jirin. daruurina way u tahay bini aadamku cid uu ku dayday inuu helo. ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga buu tajribo siiyey. markaa iyagaa janno la geeyey, dabeetana geedka aha cunina la yidhi. tajriba baa rabbi siiyey. waayo waxaad ku garanaysaa marka horeba ilaahay malaa'igta markuu iclaanka siinayay waxaa loo sheegay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. dhulka inuu marka horeba loo abuuraa la tilmaamaya. innii jaacilun fi lard, dhulka waxaan ka yeeli doonaa baa ilaahay leeyahay khaliifa. laakiin intaan dhulka la keenin waxa la geeyey janno lagu tababaro oo wax mamnuuca loo tilmaamay. tajribadaasi markii uu galay kadib ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka keenay. isagaa markaa tusaale isu ah wixii soo qabsaday. dadka aynu garanayno nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam u fadli badan oo u mudan. haddana ilaahay intuu qur-aanka ugaga warramay rusul badan iyo ambiyo badan iyo wixii iyaga iyo dadkooda kala qabsaday iyo dacwada iyo diinta waxay la soo mareen, ayaa fii suurati alancaam 12 nebi inta ilaahay ka warramay ayaa waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadih baa ilaahay yidhi. 12 nebi markaa alla ka warramay ayaa ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hada allah. kuwaa lagaaga warramayay waa kuwii rabbi hanuuniyey ee jidkiisa uu ku hanuuniyey. haddaba fabihudaahu muqtadih baa ilaahay yidhi. iyaga hanuunkoodii iyo jidkooda ku dayo. iyaga hanuunkoodii iyo jidkoodii ku dayo. si ogaale culimmadu waxay dhahdaan uswadu ama iqtidaagu waxa uu u baahan yahay waxaa ka mid ah mithaal xayiya, tusaale nool oo darajaatulkamaal gaadhay inuu helo oo naftiisa ku abuurta icjaab iyo taqdiir iyo maxaba. inaad wax ku dayato waxa ka horeeya inaad ku qanacdo inuu waxani kula weynaado, inaad jeclaato. taasaa sababta in lagu daydo. caalamkaynu maanta joogna waa aragteen nujuum baa loo sameeyey, waxa la yidhaha stars. dad bay u sameeyeen. dhallinyaradu markay arkaan way ooyaan.
farxad daraaddeed dabeetana waa ku dayanayaan waayo agtooda mucjabiin bay ku yihiin way la weyn yihiin marka hadduu dhafoorka xiirtana dhafoorka la xiran hadduu mara karkaran qaato mara karkaran baa la qaadan wixii uu sameeyaba wax qurux leh u muuqdaan waayo mucjabun bihi weeyaan haddaanu muxibun lahu ba ahayn haddaanu mid jecel ba ahayn qudwada xasanka ahi markaas inay bashar noqoto waxa kaloo looga baahan yahay inaad ku qanacdid wax lagu dayan kara inuu yahay qur-aanka in badan marka rasusha ilaahay ka warramayo waxyaabahay ku eedaynayaan waxaa ka mid a gaaladu bashar baa tahay subxaana allah muxuu nebigu tilmaamay hal kuntu ilaa basharan rasuula oo miyaan ahay bashar rasuula mooyaane haddii malaa'ig la soo diri lahaa waxaynu odhan lahayn laguma dayanayo de isagu waa malag awoodo dheeraad uu leeyahy kan buu leeyahy kan buu leeyahy laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo doortay rusul in laynoo soo diro bini aadama ilaahay waa awooday kitaab qura in la soo diro layna fahamsiiyo laakiin kama maaranno qudwa kama maaranno cidaynu ku dayanno sida ogeed baa ilaahay isagoo inoo naxariisanayo wuxuu soo raaciyey kutub qura ma soo dejinin rusul buu keenay kutubta loo soo dhiibay rusushaasi waxay noqonayaan waa kitaabkii oo xayiya kitaabku wuxuu sheegayay oo nool oo dhexdaada socda isugu noqdo idan inuu noqdo wax aad ku qanci karto kow oo ku cajab gelin kara laba inuu noqdo inaad rumaysato inay suurtagal tahay inaad ku dayato oo isba uu bini aadam yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha bini aadamku maroo dhan buu maray agoonnimo rajaynimo in waddankiisii laga saaro colaad dagaal nabad madaxnimo waxa bini aadam uu dareemoo dhan noloshiisa haddaad daraasayso waad ka dhex arkaysaa waayo waxaa loogu talagalay inaynu ku dayanno uu noqdo tusaale noloshiisa qaybo mucjizaad iyo tashriifi waa ku jiraan maalan laba tusaalo basiidan ku siin ilaahi subxaanahu wa tacaala nebiga wuu dheelmiyey makaa laga kaxeeyey dabeetana bayt ilmaqdis baa la geeyey bayt ilmaqdis baa laga dheelmiyey ila asamaawaati alculaa waxay ahayd tashriif iyo takriim iyo tasliya lirasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam waxay culammadu yidhahdaan tashriic may ahayn waxa la rabay inaynu kaga dayanno sida awgeed ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa ku isticmaalay dabeetana saas u baxay ama tii la rabay inaynu kaga dayaneen nolosha ay waa hijrada meel balaayiin kilomitri sana iyo trillions aynu ku sheegi karnana habeen buu ku tego ku soo noqday markaa laga dhuftay waxaa la geeyey meel bil loo socdo bayt ilmaqdisa waa laga qaaday cirkaa la qabadsiiyey meel aan wax bini aadam oo gaadha ama makhluuq gaadhaaba aanu jirin baa la gaadhsiiyey taasi waxay yidhi ilaahay awooddiisa wax lagaga dayan karana ma ahayn amaa markii la rabay tashriica meel 500 kilomitir ka yar buu 14 casho u socday makiya madiina dhexdooda oo uu dhuumanayo buuragalayo godadgalayo xeeb marayo xaggan u baxayo maxaa loogu talagalay tan tashriic bay ahayd inaan wax kaga dayan karno qodobka markaa saddexaad ee ay yidhaahdaan qudwada ama iqtidaaga ama uswadu way u baahan tahay waxa weeyaan cidda lagu dayanayo in la hayo daqaa'iqu umuuri noloshiisoo dhan in la hayo nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamkee hadda la hayo waa qofka ugu badan ee noloshiisu ay qorantay maca kuwa nool ku dar oo qofka ugu badan ee noloshiisu habeen walba meeshuu seexday ama meeshuu istaagay ama wuxuu qabtay ama cidduu la hadlay la rikoodh gareeyey siiba 22 sannadood ee risaalada xataa musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray rikoodhidii la hayo duu musqusha galaya labada dinkuu horreysiin jiray gacmihiisa teebuu isticmaali jiray biyaha keebuu ku qabsan jiray markuu ka soo baxo siduu gacmihiisa u meydhi musqul siduu u isticmaalaya ayaa
recorded ah ayaa la hayaa noloshiisii kale ka kaalay dadka siduu ula dhaqmay ama ula tacaamulay ama wax u maamulay ama u hogaamiyey ama u dagaalamay noloshiisii oo dhan baa la hayaa qofku cidda uu ku dayanayana inta badan noloshiisa wuu wada fiirsadaa wax khuseeya waxaan khusayninba haddaba ilaahi subxaanahu watacaala markii layna rabay innaga in laynoo sameeyo qudwa uswa qur-aanku 3 meelood buu eraygaasi ku isticmaalay 2 meelood nebi ibraahim baa lagu isticmaalay meelna nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ibraahim ku dayda baa layidhi hal waxa mooyaane istikfaaru ibraahiima liabii taas ka reeb baa layidhi wixii kale kaga dayda nabiyullaahi moxamed sida ilaahay markuu ka warramay waxaa layidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kaiira laqad kaana lakum xarfu taxqiiq iyo laamu lqasr waxaa idinku sugan baa ilaahay leeyay rasuulka nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam fii rasuuli illaahi bay culammadu yidhaahdaan waa darfi tilmaamaya nebiga dhammaantii waxaad ku dayataa nebiga oo dhan siduu hadlayey siduu u dhaqmayey siduu wax u maamulayey siduu u soconayey siduu wax u arkayey siduu wax u maqlayey fii rasuuli illaah ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan baa layidhi uswatun xasana ku dayasho fiican إذا النبي عليه الصلاة والسلام في أعضائه كلها أديتي عرب كيسة أديتي إشيسة أديتي قعنتيسة أديتي نلوشيسة ورنا وحيد كسغن بإلهي لي أسوة حسنة آيادة أنت بدن عصر قدنا بمركة المقالة وحلقة بمركة مسائل كالسنن كي وحلقة هاللين هذه يقول للدليشة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لكن آيادني waxay ku jirtaa في سورة الأحزاب waxay ku jirtaa suurad ka warramaysa dagaaladii uu adkaa ee nebi maxamed galay calayhi salaatu wasalaam sala aad u adag oo muslimiinta la gilgilay oo dad oo dhamma isu soo urursadeen axzaabba waxa loogu bixiyey waa huwan baa isugu timi dad isu urursaday gaashaanbuur yuhuud leh oo quraysh leh oo carab kale leh oo acraab leh oo cid walba leh ayaa isu urursatay dagaal bay nebi maxamed ku qaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxaa loogu talagalay isti'saal in la cidhib gooyo muslimka magaalada yaree madiinana la qabsado waa khandaqii waa kii nebigu godka qotay magaalada ku wareejiyey diinta ku sugmay ilaahay qur-aanku uu ku tilmaamayo zilzaal inuu ku dhacay dadka muslimiinta ah haddaba waxaa la leeyahay ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan uswa xasana ku dayasho fiican siduu u sabray siduu gaal isaga dhiciyey siduu u jihaatamay siduu ilaahay farajkiisa ugu kalsoonaaday sida uu diintiisa u xejistay nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan markaa dadka muslimiinta qudwa ugu sugan ahlulcilmigu waxay yidhaahdaan الاقتداء بالرسول صلى الله عليه وآله وسلم أمر مضطرد وعام في كل الوجوه وأرن وجهك السنة كصابصا نلشرنا قدرته ميل لي هاي هل كان النبي كهذا أو حكى لك ضيدا ما شفته ميل لي هاي ماشي مو يعني أنت كلا النبي كهذا إنك أنت بدل مسكحدين محاكا جوحيسه nabiga inaynu cibaadada iyo ilaahay saynu rumaynayno iyo xaqaa kaga dayano ama muslimka maanta jooga haddii siyaasada la soo qaado haddii dhaqaale la soo qaado haddii ijtimaac la soo qaado haddii nolosha adduunye maamulkeed wax ka mid ah haddii la soo qaado cid xusaysa nebi maxamed waa iska yartay baab kalaa furmaya wax kalaa laga warramaya cid kalaa qudwo ah wadan hebel baa horu marayoo saasuu yeelay waddan kalaa fiicnaadayo saan buu yeelay meel kale ka baxdo saan buu yeelay cid kalaa tusaaluhu markaa noqonaya innaga waxaad moodaa tusaalaha inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam weliba inta dadaalaysa
siduu tukan jiray ama u soomi jiray dhigta waa loo wada raaricinaya laakiin culimadu waxay leeyihiin al-iqtidaa'u bi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam amrun muttaridun wa 'aamun fi kulli al-wujuh marka nabiga waxa lagaga dayanaya alayhi salaatu wasalaam ilaahay noloshu soo mariyo dhan zawj buu noqday oo aab buu noqday oo qaa'id ummad hogaamiyuu noqday oo qaadi buu noqday oo imaam buu ummadda u noqday oo mucallim buu noqday oo xaakim wax maamuluu noqday oo taajir baac mushtara buu noqday insaan kaamila fi kulli alwujuh dhan kastoo bini aadam laga qiimeeyo nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam wax buu ka sameeyey walidaalika baa qaar aan rumaysnayn oo reer galbeedka ah ama rag badanoo wax qora ama filosofris ah ee waxay qirayaan inuu yahay acdamu shakhsiya fi taariikh qofka bini aadamka ugu weynaa dunida soo maray inuu yahay wax bini aadam uu ku guulaysto aanu ku guulaysanin inaanay jirin ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu inoogu tilmaamaya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin kumana soo diran ilaa iyo adduunka inaanu kugu naxariisano ana araxma almuhdaa naxariis xagga alle laydinka soo hadiyeeyey baan ahay buu nabigu leeyahy ilaahay naxariisuu idin soo diray oo idin soo hadiyeeyey baan ahay aadamaha waxa caadiya baynu nidhi cidda weyne cadama wax ku leh xataa nolosha caadiga ah dadku way weyneeyaan qofka wax ku caanbaxa imka yararka kubadda cayaaree dunida kooda sida fiican wax u cayaara iyadoo wuxuuba intay caag la neefeeyo 2 bilood la dhex marinayo waa nolosha qiimo ku lahayn haddana maadaama uu kuwa bahasha tuuro oo dhan uu u koreeyo ama u mudan yahay dadka agtooda wuu ku weyn yahay maxaad u malaynaysaa qofka noloshoo dhan ku badan nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhyahanada iyo dadka adduunka wax qoroo dhamme waxa uga markhaati kacayaan inuu noloshoo dhan insaan kaamila ku yahay insaaniyadu bini aadamnimadu inay isaga ku dhammaatay ilaahayna dee qur-aankiisa uga markhaati kacay ay dhaqan iyo akhlaaq tahay wainaka la calaa khuluqin cadiim waxaad tahay mid dhaqan fiican leh jumla ismiya adawaatu tawkiid ku dhan tahay ayaa ilaahay ku tilmaamaya wainaka la calaa khuluqin cadiim wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim wain tutiicuuhu tahtaduu alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak quraan tiro badan baa ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam mudnaantiisa siiradiisuna sidoo kale tilmaamaysaa saxaabadu raggii geesiyada ahaa leh markay nagu adkaato isagaanu ku gaban jirnay waa goob dagaal marka la joogo hadday siyaasad tahay fi taariikh meel 2 dowladooda waaweyne ka jiraan oo carab inta u nicmada leh ay hoggaansadaan shaam iyo intaasoo dhan dowlad romaaniya bay hoos joogtay ciraaq iyo raafideynka labadan webi iyo intan oo dhami dee beershiyada la sheegaa baabay ahayd yaman iyo intan oo dhan beershiya iyo xabashaa kala qabsanayo xukumayey xabashiyo romanska wakiila iyo beershiya kale isku haystay oo kolba mid qabsanayay inta yare dhexe saxaaraana fawda lama degaana bay ahayd meel fawda ah oo ninkii seeftiisu xoog badan tahay uu habeen iyo maalinba dagaalku taagayay bay ahayd meesha caynkaasiya ayuu dowladdii dunida ugu xadaaro weynay ka abuuray xoog kuma abuurin nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa rijaalkiisa tarbiyaystoo keensaday keligii isagoo abuu yimi markaasuu dad soo saaray markaasuu heshiisya galay baycat alcaqaba aluula waathaaniya taasay ku kawintay dowladdii islaamiga ahayd markaasuu hoggaamiyey magaalo dowlad laga dhisay oo badh yuhuud yihiin oo badh munaafiqiin yihiin oo badh acraab reermi iyo mushrikiin yihiin oo badhna muslimiin yihiin buu haddana hoggaanka u wada qabtay dadka caynkaasiya ee khaliidkaasiya ayuu hoggaamiyey oo imaam u wada noqday ilaa ay dowladda weyn ee dunida gaadhay idan
سياسيا وقوليست أو نقالها وقوليست أو بلشها وقوليست أو وحب بني آدم كمانتا وكور رما أردن هرمود بكوها إلهنا وحينا ليه سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وحيد كسوغا ألا الرسول كيسا كضي شفيعا يدو إلهي نوت المامين نبي محمد بن حريسي يدو الله نوت المامين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم حيدين مبا إلهي إليه سبحانه وتعالى رسول عزيز عليه ما عنتم نبتين وأيساق مشكلتكم طاي إن مشاكل بيدين سو قالوا qof idin naxariisanayo oo idin ka damqanaya oo noloshiina wanaageeda raba jidkiisa hadaa martaana ilaahay baa wuxuu ina leeyahay waa hanuunaysa wa in tutiicuhu tahtadu hadaa ateecdaan oo ku dayataana waa hanuunaysa wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ayuha al-ahibba kudayashadu marka waa kudayasho fiican iyo kudayasho sayyi bay noqotaa kudayashada sayyi iyo tafiicanba ilaahay suuradaynu maalin walba akhrina buu inoo tilmaamo quraanku taariikhdii bashariyada oo dhan buu inooga warramaya rasul buu ka warramaya dad xun buu ka warramaya aqwaam waxa maanta laga buuqayo dunida ka yeedhayo dhan baa ilaahay quraanka inooga warramaya maanta qowm luut iyo dad liita iyo dad noocana laga warramaya ilaahay baa quraankiisa kaga warramay noocaasi siday haayeen nooc goobta shirka isku fuula ilaahay quraanka kaga warramaya wataati fi naadikum almunkar baa ilaahay ku tilmaamaya maaha xumo lagu sameynayay oo muluudnimo lagu sameynayay guryaha iyo meelaha maaha waa fi nawaadi ayaa ilaahay quraankiisa ku tilmaamaya idan kuwa dhaqanka xumaaday kuwa siyaasada ka xumaatay kuwa dhaqaale ka xumaaday kuwa xunna ilaahay tusaalahoodii uu ku siiyay si aad uga weecato tusaalaha xun kuwa fiican oo saalixiin iyo awliyo iyo anbiyo iyo rasuulana tusaalahooda ilaahay quraanka uu ku tilmaamay suuradda layna yiri maalin walba ku tukadana saddexda wada ee bini aadamku maraba ilaahay ku soo koobay saddex dariiqoon baa jira oo bini aadamku mari karo dariiq afraad ma jira bay yiraahdaan culimadu midi waa kaa layna leeyahay ku dayda laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana wa siraata aladiina ancamta calayhim jidkii kuwii aad u nicmaysay markaynu ducaysanayna salaada ku jirno ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina mariyo jidkii kuwii ilaahay u nicmeeyey waxaa ku xiga غير المغضوب عليهم ولا الضالين laba kooxood inaad ku dayatana ilaahay baad ka magan galaysaa المغضوب عليهم kuwa rabbi u cadhooday culimadu waxay dhahaan astaantoodu waxa weeyaan xaqa way fahamsan yihiin oo wuu u muuqdaa laakiin dan kale ay leeyihiin meel kale ay ordayaan dad badan baa jira taariikhdu ka warramayso oo gartay wuxuu inuu xaq yahay haddana dhinac maray مثلا النبي عليه الصلاة والسلام وقتيسي حديث البخاري وكورم يعني هرقل لورنجري أو بقرها أو دبتنا نمن عربيد انترفيو كقاضي مركو النبي ودري وراغضه عليه الصلاة والسلام ودوري يتبع سؤالات ويديي أو يحقق ودي إنه نبي محمد نبي هي أو اسكت دي بقرطوية ده وهيستسوي إلى شاطو إنه ودادي أنت ماشي هيستي فكرة ده وصوبان ديجو oo markay ka qayliyeen albaabada boobeen ayuu iska fariistay idinku baan idin eegaysaa diintiina oo haysataan yaani maslaxadii kursiga siyaasiga inuu xajisto ka doorbiday inuu nabi maxamed raaca alayhi salaatu wasalaam inuu nabi maxamed raaco wuxuu ka doorbiday kursiga inuu haysto cid kasta oo astaanta leh fasiriintu inta badan waxay yiraahdaan waa yuhuud ilaahay quraanka wuxuu ku tilmaamay yaarifuuna kama yaarifuuna abnaa'ahum waxay nabiga ama diinta u garanayaan sida ay caruurtooda u garanayaan marka garasho la'aan ma yahayn baa ilaahay leeyay ee waxa weeyaan indha ismar inay dhinac maraan waxa la mid ah gaala badan oo maanta joogta
وأوج إنه إسلامك حقي هي ويوم وغطه لكن مصالح كلا يوحي موديان إلى شان يساد رادد وقوي علي هو سواقار هو الله بعد إلهي لقى مجان قلينا وهو الضالين وهو أنبتك هو أنبتك شو مركو هرب حقا ما فهمينه عدلو دردري بل عدلو أردية أصل حسنة مركا الأنبياء والرسل وقادة البشرية ومده كان كذا الرسم جاء قوسا حنو بهنا مركا نولشينا wax kasto kamida inaynu weydiino rusushu xagay martay inaynu daraasayno noloshii rususha keena dhaqaalayahankii inuu daraaseeyo keena siyaasiga inuu daraaseeyo keena qaanuuniyahankii inuu daraaseeyo keena علوم الاجتماع ku takhasusay inuu daraaseeyo keena علوم الإدارة ku takhasusay inuu daraaseeyo inaynu daraasayno wixii diinteenu ay inooga sheegtay iyo dadkii saalixiinta ah siday waxa kan u galeen dunidu ugu maaha wax cusub oo badanina ma jiraan binaadamka taariikhdiisu waa iska soo noqnoqotaa idan waxa dhib ah maalin walba inaad 17 jeer ilaahay ka barido inuu dariiqa ku mariyo markaad albaabka ka baxdana in lagugu kari waayo waa kitaab kale la soo baxdo iyo models kale iyo dad kale iyo cid kale aad ku dayanayso inaad la soo baxdo dunida maanta aynu joognaa waa ambad waxay ambad ka tahay waxay weyday wixii ay ku dayan lahayd dabeetana way sii lumaysaa maanta falsafada ugu caansan ee dunidan yaalla waa falsafa alcadamiya nihilism ka waxay yidhaahdaan ama falsafa alcabathiya waa dad le noloshu waa meaningless macna male waad dhalanaysaa waad dhimanaysaa therefore noloshoo dhammi macno u samayn mayso iyo in dhaqaale raadinayso intaa dhaqaale ka dhex raadinaysa markay noloshu bini aadamka ciddii lagu dayanayay markay luntay ayaa wax isdila maanta waxay leeyihiin every 40 seconds qof baa isdila suicide sameeya inta ugu badanna waa nimanka lacagta haysta inta ugu badanina waa qolada leedahay dunida horumartay dunida hadday horumareen maxay isu dilayaan